aaamu ayummatlai wbarakaatuhalkani waarabsins kusoo dhawaadawararkiixilliga arbsiya nis qodobadaan kusoo qaadandoonwakmidowladda kenya oo soomaaliya hordhigtay qorshe jidka uxaadhaya furinta heshiiska ay wada galeen somalilan iyo etoobiya iyo maamulka xasan sheekh oo durba ka qayliyey dowlada maraykankuna waxay walaac ka muujisay weeraro kooxda daacish ka fuliso gudaha dalkaasi bswx kami warrkaygaxilign kusoo dhawaaa kuwaas iyo kuwo kalfaafaaan dowladda kenya ayaa soo jeedisay heshiis goboleed dhinaca badda ah oo lagu qaboojinayo xoysada u dhexaysa etoobiya soomaaliya ee ku saabsan heshiiska u ogolaanaya itoobiya inay saldhig ciidan ka samaysato badda isla markaana ay isticmaasho dekadaha jamhuuriyadda soomalilan sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan dowlada kenya etoobiya oo aan bad lahayn ayaa kawdii jeeniwaria sanadkan heshiis kula gashay inay labaatan kilomitir oo baddeed a ka kiristo xeebta somalilan islamarkaana aqoonsato madax banaanida jamhuuriyadda somalilan laakiin taasi waxay keentay jawaab diidma ah oo ka timid soomaaliya oo sheegata dhulka somalilan heshiiska ay keniya soo jeedinayso iyadoo la tashanaysa jamhuuriyadda jabuuti iyo ururgoboleedka igaad ayaa lagu xukumayaa sidii dowladaha aan badda lahayn ee gobolku ay u heli lahaayeen dekada ganacsi koori sagwe xogayaha arrimaha dibadda ee dalka kinya ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka reyters oo arabsn u soo xigatay igaad waxay awood u yeelan kartaa inay dajiso heshiis lagu wadaagayo khayraadka badda ayuu yidhi isagoo ka hadlayay ururka ay ku midaysan yihiin dalalka gobolku madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada nairobi ee dalka kenya kula kulmay dhigiisa dalka kenya william ruuto kaasi oo qayb ka ahaa dadaalada lagu <laughs> doonayo in xal diblomaasideed lagu dhameeyo khilaafka itoobiya iyo soomaaliya waxaan sii wadaynaa inaan la shaqayno dhammaan dhinacyada si aan u hubinno in dhammaadka maalinta gobolku ay noqoto mid xasiloon ayuu yidhi korer segwe haddii la aqbalo xalka nairobi wuxuu siinayaa itoobiya helitaanka khayraadka badda oo xasiloon oo la saadaalin karo si ay ganacsigeeda u fuliso si aan caqabad lahayn ayuu hadalkiisa raaciyey koror sigwe waxaa kale oo u sheegay in wakhtigu uu ahaa mid muhiima tan iyo markii al-shabaabta soomaaliya ay u adeegsanayeen khilaafka inay dowladda muqdiso ku tilmaamaan mid aan awoodin inay ilaaliso madax banaanada soomaaliya itoobiya ayaa bishii lasoo dhaafay sahan ugu jirtay suurtagalnimada in dekedda laamoye dalka kenya ay kala soo degto bacarimiinta dalaga taasoo qayb ka ah dadaalka ay ku doonayso inay ku ballaadhiso dekedaha ay wax kala soo degto ee ka baxsan jabuuti oo inta badan ay etoobiya kala soo degto shixnadaheeda laakiin soo jeedinta kenya oo u muuqata mid jidka u xaadisa fulinta heshiiskii somaliland ee ethoobiya ayaa waxaa durbo ka qaylisay dowladda soomaaliya taasoo muujinaysa in qorshahaasi muhiim u yahay jamhuuriyadda somalilan cali cumar balcad wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka soomaaliya ahanaa kusimaha wasiirka wasaaraddaasi ayaa ku gacan sayray qorshaha la sheegay in kenya soo bandhigtay inuu yahay mid aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raton lahayn isagoo carabka ku adkeeyey in soomaaliya ay ku adkaysanayso midnimada dhulkeeda wararkaa ku saabsan heshiiska badda ee ay ku lug leeyihiin soomaaliya etoobiya gebi ahaanba waa kuwo aan waxba ka jirin soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa midnimada dhulkeeda waxaan ku baaqaynaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonada gobolka ayuu sheegay wasiir balcad oo qolaal ku baahiyey bartiisa twitterku saraakiisha ammaanka maraykanka ayaa walaac ka muujiyey taageerada sii kordhisa ee kooxda daacish iyo weeraro ka dhici kara gudaha dalka maraykanka arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyada oo ay jiraan hajabaado isdabajoog a oo dhanka internet-ka ah oo ka dhan ah yurub iyo sidoo kale weeraradii dhimashada badnaa ee lagu qaaday hoolka riwaayadaha ee dalka ruushka agaasimaha ha-adda f b i da ee dalka mareykanka ayaa u sheegay khamiistii sharcidayaasha maraykanka in kooxo argagixisada ay qorshaynayaan weeraro khasaaro badan sababa oo ay ka geystaan gudaha dalka maraykanka laakiin walaaca ay la qabaan dowladaha kale ee reer galbeedku toddobaadda ka hor booliska dalalka yurub ayaa kor u qaaday ammaanka magaalooyinka dalalkaasi kadib markii warbaahinta xiriirhka la leh daacish ay daabaceen warar sheegaya in kooxdaasi weerarayso garoommada lagu qabanayo horyaalka kubadda cagta ee yurub ee loo yaqaano champions liaga kuwaas oo ka kala dhacaya london madrid iyo bariis degniintan kasoo baxday f b i da mareykanka ayaa sidoo kale beddeli karta fikirka dowladda maraykanka ee ku aadan khatarta kooxda daacish saddex iyo toban qof ayaa lasoo xiday kuwaasoo looga shekisan yahay inay kulug lahaayeen dilka siyaasiga mucaaradka etoobiya beyte urugaaze sidaasina waxaa sheegay booliska gobolka dhibaatadu ka taagan tahay ee oromiya wax faahfaahiinaa kama bixin cidda ay yihiin dadka lasoo qabtay balse waxay sheegeen inay bilaabayaan dambi baadhis master beyti oo ahaa xubin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka oromada ee magiciisu yahay o, ma e o l f ayaa toogasho lagu dilay horraantii toddobaadkan meydkiisa ayaa laga helay arbacadii waddo dhinaceeda meel u dhow deegaankiisa miiki xubna ka tirsan qoyskiisa ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in qolka huteelkiisa ay kala baxeen dad u ekaa ciidamada ammaanka ismaamulka oramada ee dalka itoobiya dowladda deegaanka gobolka oromiya waxay beenisay in ciidamada ammaanku ku lug lahaayeen dilka siyaasigaasi ilawareedyo cusbitaalka ah ayaa warbaahinta u sheegay in jirka master beyte ay ku yaaleen dhaawacyo rasaas khamiistii ayaa lahaasay balse waxaa su-aal laga keenay haddii si sax ah loo baadhay meydkiisa dowladaha maraykanka iyo ingiriiska ayaa ku baaqay in baadis madax banaan lagu sameeyo dilkaiaaigaasi hayada maraykanka u qaabilsan maamulka hawada sare ee magaceeda loo soo gaabiya naasa ayaa wado qolsho sanadka labadkuaaan ay ku sahminayso xagga sare ee dayaxa si loo ogaado waxyaabo badan oo haddaynaga qarsoon waxyaaba ay saynisyahanadu doonayaan inay fahmaan waxaa ka mida qaabdhismeedka dayaxa heerarkii uu soo maray iyo suurtagalnimada in lagu noolaan karo dayaxa dushiisa naasa ayaa hadda shaaca ka qaaday saddex arrimood oo ay erbixiyeennadu diiradda saarayaan inta lagu guda jiro safarkooda soo socda ee ay dayaxa ku sahminayaan waxaa qorshaha ku jira inay baadhaan dhaqdhaqaaqa dayaxa ama inay jiraan wax dhulgariira ah oo hore u gelgilay iyo inay dayaxa dushiisa laga heli karo biyo ama bar af saamixi kara in dhir ka baxdo dusha sare e dayaxa ujeeddada laga leeya howlgalkan waa in xog buuxda laga helo dayaxa oo la doonayo in konton sanne kadib aadanuhu mar labaad cagta saaraan sanadka labada kun li laaaanhaddii sahankani guulaystana saynis yahanadu waxay ku tala jiraan inay sannadahaas soo socdo deegaan rasmi ah laga yegleelo dayaxa dushiisa wax kastase ilaahay baa u cilmileh daawadeel qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligaan arabsaniwsinta wararkaa war lamad kor mud dooo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu